kulan wanaagsan mar kale ku soo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay ra'iisul wasaare ku xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guule ee daya magaalada Muqdisho waxa uu ka furay shir weynaha labaad ee tacliinta sare oo looga hadlayo doorka tacliinta ee dalalka colaadaha ka soo kabanaya. Haajir Cabdiqaadir Nuur ayaa warbixintan magaalada Muqdisho inooga soo diray. Shirweynaha labaad ee tacliinta sare oo ay Jaamacadda Umadda Soomaaliya soo qaban qaabisay ayaa loo qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Shirka ayaa loo hadlayaa doorka tacliinta dalalka colaadaha ka soo koraya, waxaana ka qayb galay ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka, wasiir ka tirsan xukuumadda, xildhibaano, madaxda jaamacadda, safiiro wafud kala duwan oo shirka dalka dibaddiisa u yimid iyo marti sharaf kale. Guddoomiyaha Jaamacadda Umadda Soomaaliya Dr. Jimcaale ayaa ka hadlaya muhiimadda jaamacadda u leedahay in sanadkii labaad ay martigeliso shirkan caalamiga ah. Shirka kan oo meeshan aan ku qabanno waa markii labaad 2017 ayaanu shirkan qabannay. Ujeeddada aan u qabannay shirkana waxay ahayd in bal aqoonyahanku la siiyo meel ay ku doodaan cilmi baarisada kala duwan ee muxuu ahay ay sameeyaan inay u soo bandhigaan annaguna muxuu ahay sida dalka soo baxaya dagaal ahliya oo baahan in ay siyaasadooda iyo istaraatiijiyadooda ay ku saleeyaan ay ku hagaan cilmi ayaa shirkan loo qabtay. Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Daahir ayaa sheegay in ay xoojin doonaan tayada waxbarashada dalka ay in qoysaska danta yar caruurtooda helaan waxbarasho lacag la'aan ah. Ugu yaraan 2 bilyan oo maal ah ayaa horta looga baahnaanayaa dadka Soomaaliyeed si waxbarashadooda ay uga dhigaan mid qof walba uu heli karo. Markaas kadib aan ka fikiraynaa haddana sidii waxaan loo tahay lahaa. Waxaan arkaa taasi waa ma arkaysaa challenge annaga dhowna wada sugayo. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Abukaate Mahdi Maxamed Guuleed ayaa sheegay in dalka uu muhiim u yahay in la helo jaamacado cilmi-baaris sameeya. Aqoontu waa xagta, waa ta horumar ina gaarsiisa qofka mid adduun iyo mid aakhiraba hadday aqooni jirto gaarsiisa. Wasiirkan la yar sheekaysanayo waxbarashada inu waxaan weydiiyey inta jaamacadood aynu leenahay maanta 100 jaamacadood kor bay u dhaafeen soo maaha wasiir, haddana dugsiyadiina la mid waxaynu u dhaxaynaa heer afkeeniina aynu ka tagnay. Haddaad xataa shicaarada inoogu yaalla eegtid af soomaali waan ka baadho waan ka waayay halkaasaan wiila u maleeyay kaa hore anugu waxaan qabaa manhajkii soomaalida ee dowladdii ay soomaaliya samaysay inuu waddamo badan oo af ingiriisi ku hadla ka fiicnaa. Qaar ka mid ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka oo aan wareysanay ayaa sheegay in ay muhiim tahay isla markaana wixii ka dambeeyay burbur kadib jaamacaddii soo baxay ay dabooleen heerka waxbarashada dowladda Soomaaliya. Shirkan waa shir weyn oo caalami ah kii labaad oo looga ku wajahan tacliinta sare levelka jaamacadaha horumarinteeda iyo qaabeynteeda oo ah weliba post conflict wax weyn bay kusoo kordhinaysaa sababtoo ah dooda iyo soo bandhigidda maxaa ahayto arrimaha laga hadlayo runtu waxay ku wajahantay sidii loo horumarin lahaa oo maxaa ahayto barnaamijyadan. Waxaan filayaa inay kalsooni iyo go-aano iyo ma garanaysaa jaamacadda oo magac iyo ka hesha ixtiraam dheeraada jaamacado badan ba halkan isugu yimi ama ka yimaadaan Afrika ama ka yimaadaan dabadda dad badan oo ajnabiya jooga waxay keenaysaa in ay jaamacaddu kusoo noqoto siday ahaan jirtay. Shirka ayaa socon doona muddo 3 bishood waxaana khudbado jeedin doona aqoonyahanada lagu casuumay shirka iyadoona la filayo in gabagabada laga soo saaro horumartiyeed. Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.